masjidka rowda ee magaalada boosaaso ayaa waxaa lagu qabtay nadwo sanadla ah oo lagaga hadlayay fikrada ka baxsan diinta islaamka, taasi oo loogu baraarujinayo ummadda muslimiintu inay ka taxadiraan waxyaabaha fara badan ee diinta kusoo kordhay baryahan dambe ee aanay aqoonta u lahayn, iyadoona halkaasi laga soo jeediyey in waxyaabaha cusub loola iishado islamarkaasina la kaashado culimada ilaahay cilmiga u siiyey. Wariyahayaga xasan haykal ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada boosaaso. Nadwadan oo ah 15-aad oo lagu qabtay xalay magaalada Boosaaso, gaar ahaan masjidka weyn ee Rowda, ayaa waxaa looga hadlay in xaadka cusraaniyadda fikirka cusub ee diinta ka baxsan iyo sidoo kale maraxisha kala gedisan ee ku xeeran diinta Islaamka. Nadwadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimaa diinka Puntland, waxaana ka soo qayb galay culimaa diin ka yimid dalka dibadiisa. Haddaba furitaankii nadwada ayaa waxaa ka hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo si toos ah u daahfuray, waxaana uu boqorku ku amaanay culimaa diinka doorka wacyigelinta ah ay ka qaateen bulshada, isagoona halkaasi uga duceeyay boqorka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ay abaartu ay saameysay. Ka soo qayb galay inta nagala socota meediyaha dhammaan, waxaan leeyahay walaalaha, Ilaahay weynaa inaga dhigo kuwii waanada iyo wacdiga iyo kelimada khayrka halkan laga soo jeediyo, kuwii waalaya oo ku camal falah oo ku dhaqma Ilaahay weynaa inaga dhigo. Nagu soo labay oo aragtaan oo abaar waynu aragnaa, oo waxa weye qurubteeni baa kala jeesatay, waynu aragnaa dhibta ina haysata. Waxaynu u baahannahay inaynu rabbi u noqono, Ilaahay weynaa inaynu u noqono, Ilaahay inaan u toobad keenno, Ilaahay inaynu barino oo dhibtaynu galnay iyo dembinaynu galnay Ilaahay uga toobad keenno. Taas ayaa raxmadda rabbi iyo muxuu ahay nabadda iyo khayrka intaba lagu helaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga saaro fitna iyo abaarta. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan kaa barinay dembigayga rabbiyo, waanu garanay Ilaahay waa kuu toobad keenay rabbiyo, Ilaahay nuu dembi dhaaf rabbiyo, Ilaahay nuu dembi dhaaf, Ilaahay xaqana waafaji rabbiyo, Ilaahay ummadda Soomaaliya qulubteeda isu soo dhig, Ilaahay nabadgeliyo iyo amin iyo raxmad iyo barwaaqo Ilaahay waan kaaga barinay, Ilaahay nasii rabbiyo, Ilaahay nasii rabbiyo, Sheekh Axmed Daahir oo ka mid ah culimaa diinka ugu waaweyn ee Puntland ayaa ka soo qaybgalayaashii nadwada waxa uu kula dardaarmay inay qaataan wacyiga iyo waanada culimaa diinka ay halkaasi ka jeediyeen, waxaana uu yiri: waxaa inoo socota malaa'igta iyo meesha ay fadhiyaan iyo maaragtay camalkeenna insha allah iyo malaa'igta ducadeeda iyo qola aan dhur daraysan hadday mar majliska fadhiistaan weeye. Waxaan kaloo dadka u soo jeedinayaa inay weelayaan haddii la iska dhegaysto oo dhegaha ay kaga dhacaan, dhegahana ay ka baxaan, waxba ma aynaan qaban weyn. Taas waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha, waxaan mahad u soo celinay u soo jeedinayaa ragga culimada ah oo juhdiga samaynaya oo dalka gudihiisa jooga oo 15 sano u dadaalayay oo dhalinyarada ah oo xoogga saaraya inayan dacwadaasi inayan baaqan wayn. Intaasi kadib waxaa la gudagalay darsigii koowaad ee nadwada, ciwaankeeduna uu ahaa Taariikhul Xadaasa, waxaana ku qornaa Sheekh Fuad Xaaji Maxamuud oo halkaasi ku faahfaahiyey: Alxadaasa ama alcasraaniya in ay tahay koox ama dhaqdhaqaaq leh waxaan cusboonaysiinaynaa, tajdiid baan samaynaynaa oo ka dhex kacay diimihii oo dhan, ama diintii Yuhuudda ha ahaato ama tii Kristanka ha ahaato ama tan Islaamka oo dee haddeerba aynu ognahay, oo laga yaabaa dad badan oo dhallinyaraha inay ku ibtilaysan iyo weliba dhallinyarada akademiga ah ee jaamacadaha ama dhigta ama ka baxay, waana sababta ina ku bixinaysa inaynu mawduucan hadda ka hadalno. ayaa ku ibtilaysan inay dhegaystaan kuwa Soomaali ah oo leh meel la yidhaahdo Mandoor, oo habeenba mid iska soo galo oo wuxuu raba sheego. Qaybta labaad ee nadwada ayaa bilaaban doonta habeenka caawa ah, waxaana looga hadli doonaa urdimeedka la magac baxay Asaacuduuna Bilxaq, waxa ay yihiin, halka ay ka farcameen, iyo sidoo kale fikirka ay aaminsan yihiin. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.